magaca walaal cabdiqani ayo soo dhowow cabdiqani ayo cabdiqani cabdilaahi iskuul ma dhigay taa garaaskee tahay two maxaa markaa halkan magaceed kulmiye weligaa ma halkanad ku noolay mise meel kala tagtay halkee weeye Boosaaso Boosaaso waad garanaysaa intee joogti Boosaaso intee joogti saddex isho iskuulka waxa galaaskii wad ugu tiri two baan ka wareegay haddeer three maalintii maxaad qabataa maalintii markaa iskuulka aan diganay maxaad qabataa wax iskuulka waxaan ahayn adiga miya raacda adiga ninkana raaca ha sax dadka ku daawanaya maxaad ku odhan lahayd video baan kaa duubo dad baa ku daawan doona hadhow maxaad ku odhan lahayd dadka ku daawanaya namada yarare adiga ku laaday fariin maxaad gudbin lahayd maxaa naga daawanaya baad ku odhan lahayd way